gudoomiyihii waaxda jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa maanta ku geeriyooday rasaaseen dhex martay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee militariga ah Ibliba kuwa la magacbaxay xasilinta Muqdisho sida uu warbixintaasi noogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Ciidamada hubka dhigista gobolka Banaadir iyo ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ayaa barqanamadii maanta waxa ay ku wada dagaalameen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa ka dambeeyay markii ciidanka xasilinta gobolka Banaadir ay isku dayeen in ugaligis ay ku sameeyaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kuwa oo ku sugnaa qayb ka mid ah xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Kaaraan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ku geeriyooday mid ka mid ah gudoomiyaha waaxyada degmada Kaaraan, isagoona sheegay in ciidamada militariga ay isku dayeen in ay diidaan hubka ay ku reejin lahaayeen ciidanka xasilinta gobolka Banaadir. Muddooyinka ayna soo dhaafnay ayaa ciidanka xasilinta gobolka Banaadir waxay howlgallo ay ka sameynayeen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona la sheegay in hadda ay u hirsan yihiin degmooyin horle isla markaana ku yaal gobolka Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay u shaacisay in mas-uuliyiinta iyo weliba dadka xilalka kala duwan horey ugu soo qabtay dowladihii soo maray dalka iyo weliba ganacsatada ku sugan gobolka Banaadir in hubka ay ku reejiyaan ciidanka xasilinta gobolka Banaadir. Hayeeshee mas-uuliyiin hore xilal kala duwan ugu soo qabtay dalka ayaa la sheegay in hubka ay lahaayeen ay la gaareen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay horey u shaacisay in hubka dhigista la gaarsiin doono guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya, iyadoon hubka dhigista hadda uu ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Africa Cable, magaalada Jowhar.